muraad igu qayli xataa igaraac laakiin waa ku baryaan aha iga aamusin muraad hal mar la ila hadal dhegeystaleifent waxaan kaa rabaa gabadhan wax walba shirkadda ay ku leedahay inaad isugu darto okay wax yar ii kaada xayaad adigan intaan wax kuu diyaarinaayo maamada walwalka iska daa gabadha keligeeda maysan ka bixin meesha ee wiilka iyadu taa asagaya gacanta ka qabtay banaankuuna u saaray hooy markaa intaa ka keenta ii sheegba shirkadda weliba wiilkaaga hadal macaan badan ayaan ku soo dharbaaxay waana u soo sheegay aniga arrintan faraha kala baxsoo kuma dhihin maxaa dhaca aniga waajibkayga ayaa gudda mid isqalad miyaa waa saxe yaala la sugaayahe maxaa saxna ii sheeg bal ha awoodda aad meeshaas ku tagteen maxay tahay aniga wax walba waan u sheegay taasna waa waajib aniga isaarnaa waajib isaarnaa ah adhoy maxaa kuu kalifi beentan badan inaad sheegtid bacaaw yahay waxay iida qaadata anigaa xaq u lahaa xaq maba igu leedihid ba'an adhoy mala socotaa igaarkaasi sanooyin badan inaad ka oy siisay adkaali hooy noocee taa ii sheegbo adnaaba hooy nima u warantaadi igaarkii markasta waa ku guhaadi jirtaye mashiixda ma jaarta yahe iyadaaba dad camal u waramaysaaba hooy fiican maa taa ad warahaada anigu waxa aan sameeye waan ku saxanahay waayo gabadhaas arrinteeda haddii aan la ogaan lahayn gurigan ayaa la keeni lahaa dariya naga aamus warkaada naga xir arrintan wax aad ka og tahay ma jirto adigna wax meeshan ka dhacay soo ma aragtid haa waa lagaa saxanya maxaa afaara adiga aan lagu dirsan ku soo geliya ii sheeg hooyo soo dhawow keen bal gacanta aan shumiye waa diidi ma shumiyeysta warkaaliya ku dha intoo firiso waayahay maxaad u imaadayne
maya waa ku faraxsanahay imaanshahaada. Aabe iiga waran siduu yahay awoowe, soo ma fiicna warkaar adaga harta ila la hadla waay. Midyada kale inta waxaan u imaaday inaan adi su'aal yar aan ku weydiiyo. Iweydii xayaad beentaan ilaa intay wada ii sheeg bal. Awoowe awoowe, maxaa la dhaha xayaad adin fiiri sida u wax yaris camal aan bii kugu soo waraabi jiray. Anigu wax walba runta waa ku soo bari sida loogu dhaqmo. Kaale waa waalan tahay adiga beentan intaa ka keenta ii khayaanadaan ii sheegba.